kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu laayay oo goor u dhacay taliyaha ciidanka Komandosta Donob oo xaalkiisa laga dayrinayo Al-Shabaab oo sheegta mas-uuliyadda qaraxaasi, iyo wararkii ugu dambeeyay ee qaraxaasi ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo khasaaraha ka dhashay inta uu leeyahay maxaase ka jiray in saraakiil cadaana lagu weeraray. Xog faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ruushka oo dowladda federaalka Soomaaliya u gacan geliyey saanadii ciidan ee ugu badneed ee burburka kadib uu Soomaaliya siiyo Joe Biden madaxweynaha dooran ee Mareykanka oo la safta Soomaaliya kuna dhawaaqay go'aan ka farxiyay Soomaalida degan waddanka Mareykanka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah beesha caalamka oo wada qorshe ay isugu keenayso madaxda Soomaalida iyo caqabad ka haysata isku keenidda madaxda Soomaalida heer dowlad goboleed iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Axmed Madobe oo ciidanka Itoobiya ka saaraya Kismaayo isaga oo ka cabsi qaba in uu u gacan galo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo boqortooyada Sacuudiga oo dib safaaradeeda uga furanaysa magaalada Dooxa. Qodobadaasi aan ku faafin doono barnaamijkan insha Allah waa galabaha 17-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2022-ka. Barnaamijka wararka Soomaaliya oo midan kusoo gudbinayno dhammaan badhacdooyinka dalka, haddaba daawada ka qayb qaada dibadiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantiina taasna la fahantana, fadlan nala faafiya wararkan uu gaarsiiyay saaxiibadiina adinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno war goor dhowna soo gaaray. Wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in qarax xoogan deegaanka Taxli Siile lagula eegto kolonyo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Siidi, isla markaana uu qayb ka yahay taliyaha ciidanka Danab Gaashaanle Axmed Cabdullaahi Nuur oo loo yaqaan Beer Yare, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramayaa in waxyeelo ay ka soo gaartay saraakiil ka tirsan ciidanka Danab iyo sidoo kale kuwa cadaan ah oo la socday. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa qaraxa kadib xigay iska hor imaad toos ah oo dhex maray ciidamada iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee wararka soo qaaday. Warar hordhaca oo laga helayo khasaaraha ka dhashay ee wararkaasi ayaa sheegaya in ay ku dhinteen ugu yaraan markaasi dhowr askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka ee Danab. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamo cadaan oo kolonyada la socotay ay sidoo kale wax ku noqdeen. Sidoo kale waxa ay dhaawacyo soo gaareen askar kale oo ka tirsan kuwa Soomaalida iyo kuwa cadaankaba. Saraakiisha ee dhaawacmay waxaa sidoo kale ku jiraba leeyahay taliyaha ciidanka Danab Gaashaanle Axmed Cabdullaahi Nuur Beer Yare, kaas oo qasaarihiisa dhaawac ee gaaray aan ilaa iyo haatan loogeyn. Ilo kala duwan waxay sheegayaan in dhaawaca soo gaaray uu fudud yahay. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in isna uu dhaawacmay taliyihii guutada lixaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Axmed Gaashaan, inkastoo aan la hubin warkaas. Kolonyada qaraxa lala eegtay oo ka ambabaxay afgooye ayaa gaaray markii dambe degmada Walaweyn oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen xisado xoogan. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda wararkan, iyada oo ay shaaciyeen in ay ku dileen ugu yaraan 4 askari siday hadalku dhigeen oo saraakiil cadaan oo ay markaasi ku jiraan. Wali ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan qaraxa iyo wararka halka ka dhacay. Wixii warar ay ku soo kordho wararkeena dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Dowladda Ruushka ayaa lagu soo warramaya in markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya ay u gacan gelisay saanad ciidan ee ugu badneyd ee burburka kadib dowladda Ruushku ay u keento Soomaaliya. Sida ay inoo xaqiijiyeen ila military oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa dowladda Ruushka ay u soo dhiibtay Soomaaliya hub u badan kuwa fudfudud oo ugu horreeya AK-47 oo casri ah. Hubkan ayaa loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay uga guuleystaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo inay soo celiyaan xasiloonida guud ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo horraan booqday waddanka Ruushka ayaa la kulmay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana ka mid ah waxyaabihii isla meel dhigeen taageerada xagga militariga ee Ruushka uu siin jiray Soomaaliya. Ruushka ayaa Soomaaliya si weyn uga gacan siiyey inay yeelato mid ka mid ah ciidamadii ugu xoogga badnaa taariikhda ee qaaradda Afrika ee loo yaqaanay Libaaxyada Afrika, ee markaasi aadka uga gacan sarreeyey ciidamada dalal badan oo qaaradda Afrika ku yaalay. Inkastoo Ruushka haatan uusan si toos ah u dacmin Soomaaliya, ciidamadan uga taageereen, hase ahaatee waxa la sheegaya in dowladda Soomaaliya uu si hoose u kaalmeeyo maadaama Ruushku uu dana badan ka leeyahay gobolka Geeska Afrika.
Ruushka ayaa horaan waxa uu soo magacaabay danjiro u fadhin doona Soomaaliya taasoo ahay markii ugu horeysay burburkii ka dib danjiraha Ruushka oo aan inta badan joogin Soomaaliya ayaa ka shaqeynaya in Soomaaliya iyo Ruushka isku soo dhawaadaan Muqdisho iyo Moscow ayaa waxay lahayeen calaaqad hore waxaana haatan la sheegay in hubkan ay soo dhiibtay Ruushku ay uga goleedahay in Soomaaliya ay wada shaqeyntii iyo calaaqadkii kala dhaxeeyay ay dib u soo ceshato si kastaba ha ahaatee khubaradan la hadlay iyo dadka ammaanka ku dhowdhow ee warqad TV la hadlay waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya iyo dawladda federaalka Soomaaliya ay aad ugu farxeen hubka Ruushku uu soo dhiibay oo u badan hubka fudud hubkan ayaa waxa la sheegay intay ahaan uu aad u sareeyo sidoo kale waxa uu helay rasaas aad u fara badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu wareejiyay halkaas aad nagala socotaan waa janalka Warqaa TV barnaamijka wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaa daawanaysan daawade hadii ay ku tahay markii kugu horeysay janalkana soo booqato waxaan si xushmad iyo qadarin ku dhahantaa kaaga codsanaynaa inaad janalkeena subscribe tirado oo turkumato sidoo kale program balaalka si aad u noqoto daawadaha kuwaad ee hela akhbaarta ugu dambeysa Soomaaliya ee aanu halkan ku soo baahino mahadsanidiin markana madaxweynaha 46-aad ee wadanka Mareykanka Joe Biden oo 4-da xilka la wareegi doona ayaa loo ogaaday in uu ka shaqeynayo sidii uu xayiraadda safarka uga qaadi lahaa dalal uu Trump ku soo rogay safarka xayiraadda muwaadiniin dalal dhowra Joe Biden ayaa wakiilka siyaasadeed ee xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka ayaa waxa uu damacsan yahay in uu markaasi fuliyo arrimo waaweyn tani ayaa farxad weyn u ah dal ay ka mid yihiin dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya oo uu Donald Trump hore u soo saaray xayiraadan Mr. Trump ayaa Soomaaliya iyo dadka ka soo jeedaba sheegay in aysan gali karin wadanka Mareykanka una safri karin waxa sidoo kale nagu weheliya Iran, Iraq, Suuriya, Suudaan, Liibiya iyo Yemen waxa la filayaa in Joe Biden markuu xilka loo dhaariyo 4-da soo aadan in markaasi uu xayiraadan qaado dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Mareykanka ayaa si weyn u farxay waxa sidoo kale farxad dad badan oo la isugyaal ahaa oo doonayay in ay wadanka Mareykanka markaasi aadaan ama ay sharci ka helaan waxa tani ay sidoo kale muujinaysaa isu dhawaashiyaha iyo sidoo kale in dhinacyada oo dhan ay markaasi kaalin ku yeeshaan amaba ay wadanka Mareykanka u fududaatay inay tagaan dal badan oo dhowra ayaa fursadan kale heli doona Mr. Biden ayaa loo arkaa nin siyaasadiisu fufuranta oo aan wax absi badan ka qabin dhinacyada Soomaaliya iyo dalalka Trump uu markaa xayiraad dugsi rogay dhinaca kalena beesha caalamka ayaa wada qorshe ay isugu keenayso madaxda Soomaalida sida laga warhelay beesha caalamka ayaa doonaysa in madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay miiska wada hadalka isugu keento si loo fududeeyo in doorasho la wada ogol yahay ee wadanka uga dhacdo inkastoo qorshahan uu wajahayo caqabad weyn oo ku aadan in aysan madaxda dowlad goboleedada Puntland iyo Jubaland aaminaynin meel ama madal aysan beesha caalamku goobjoog ka ahayn in lagu wada hadlo ayaa waxa ay la filayaa in Muqdisho la isugu yimaado sida aan wararkeenu hore shal ku soo baahinay waxa socda dadaal dhowr ah oo la doonayo in la isugu keeno madaxda Soomaalida inkastoo ay aad u sii adkaanayso isimaatinkooda laakiin danjiraha qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya James Wan oo bay dhawaad dhawaan tagay ayaa la filayaa in uu safar kale duun ku bixiyo maamul goboleedyada dhanka kalena waxa iyada wali ay taagan tahay khilaafka doorashada ayaa waxa lagu soo waramayaa madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Salaam Maxamedow uu doonayo in Kismaayo uu ka saaro ciidamada Itoobiya halka ku sugan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ayaa la xaqiijiyay in ay guud ahaanba laga saaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo Bar Calen iyo markaas degdegga Kismaayo waxana la sheegay in arintani Axmed Madow uu gool leeyahay in uu Kismaayo u fara bananaado isla markaana aysan dhicin in dawladda dhexe federaalka ay siyaasadiisa iyo howlaha uu Kismaayo ku sameeyo uu ku farageliyo dawladda dhexe ee uu gaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo dawladda Itoobiya ayaa aad xagga siyaasadda isaga dhow bariyahan dambe waxana loo badinayaa in markaasi dhinaca siyaasadda ay aad isku fahansan yihiin sidaas darteed ayaa Axmed Madow waxa uu doonayaa in aysan Itoobiya saameyn ku yeelan waxana uu rabaa in Kenya ay Kismaayo u wardiyeyso kelgeed ugu dambeyntiina boqortooyada Saudi Arabia ayaa la filayaa in magaalada Doha ee wadankaasi Qatar ay ka furato safaaraddeedii oo mudaharaad sida wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Saudi Arabia Faisal bin Farhan uu xaqiijiyay heshiiska dib loogu soo celinayo xiriirka Qatar iyo 4 dal oo ay hoggaaminayso Saudi Arabia ayaa waxa uu ahaa mid dhawaan la saxay isu soo laabashada dalalkan qaliijka Carabta ayaa waxay ka dhigan tahay in caqabado waaweyn oo bariga dhexe ka taagnaa la soo abjaray
انت سيمكسكو قبيني يا برامج كان وراكي وقدم بيه الصومالية تاني كلنا تاني دمستاح بيال نبت جليو.